hubaysanayaa goor dambe oo xalay ahayd konton qof ku dilay sade iyo konton kalena ku dhaawacay goob ay dadku ku caweeyaan oo ku taala magaalada orlando ee gobolka florida ninkan toogashada fuliyey ayaa magaciisa lagu sheegay cumar sadiqi matiin waxaana sarkaal ka tirsan hay-adda fb i uu sheegay in ninkan uuu janjeero dhinaca kooxda daacish saraakiisha maraykanka ayaa weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso waxayna si taxadir la isaga ilaalinayaan inay ku xiriiryaan kooxaha islaamiyiinta waayo waxay taasi u bahnaan doontaa baaritaan dheeraada duqa magaalada orlando barty dyer ayaa wer wariyaasha u sheegay tirada dhimashada waxaan si murugo leh idinla wadaagayaa inaanan weyn oo keliyaqof eaan weynay qof oo ay dhinteen iyo weliba ninkii toogashada geystay sidoo kale waaa dhaawacmay qof oo kale oo imika cisbitaalka la dhigay weerarkan ayaa la sheegay inuu noqonayo kii ugu darnaa ama ugu xumaa ee taariikhda maraykanka marka la eego ee ka dhaca gudaha maraykanka boliiska waxay sheegaan in bileysa oo goobta lagu caweeyey ka shaqeynay ay rasaasu isweydaarsadeen ninkaasi hubaysnaa

inay hayaan soo jeedin sheegaysa in ninkan weerarka fuliya ay dhici karto inuu u janjeero kooxaha islaamiyiinta balse weli aanay xaqiijin karin aqalka cad ee magaaladan washington ee dalkan maraykanka loogu arrimiya ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in madaxweyne brack obama uu amray dowladda dhexena ku amray inay taageero siiyaan bilayska gobolka florida sidii arintan ar loo baari lahaa